magacaygu waa ahmed aydin salaad milkiilaha shirkadda hadiyadaha regalo ee ku taalla magaalada muqdisho regalo waxay qabataa waa dukaan loogu talagalay hadiyadaha lamaanaha dadka jecel waalidiinta mas-uuliyiinta meel muxuu sheegay ka soo doontaan hadiyadaha iyo wax kastoo quseeya dadku inay wax isku hadiyeeyaan shirkadda regalo maamulkeeda shaqaalaheeda iyo dhammaan macaamiisheeda waxay ka qayb qaadanayaan shirka hal abuurka ganacsiga dhallinyarada soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada muqdisho magacaygu waa abshiraage waxaan ka mid ahay dadka aasaasay shirkadda somalilas shirkadda waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah in qofka uu iibgeeyo ama kiraysto qaab online ah iyadoo si fudud ee qofka wax iska iibinaya ama kiraysanaya iyo qofka iibinayaba si fudud ay isku arki karaan ama ay wax kala bixi karaan waxaan ka qayb qaadanaynaa shirka hal abuurka ganacsi ee dhallinyarada soomaaliyeed hayes waana bogaadinaynaa magacaygu waa maxamed cabdi jaamac maamulaha beerta nabadda beerta nabadda saa u jeedaan waa goob dalxiis ah oo loogu talagalay in qoyska soomaaliyeed uu ku dalxiiso khaasatan kuwa ku nool magaalada muqdisho beerta nabadda waxay ka qayb qaadanaysaa shirka hal abuurka ganacsi ee dhallinyarada soomaaliyeed ee ka dhici doona magaalada muqdisho magacaygu waa cali axmed maxamuud sida cali kukaay waxaan joognaa maqaayadda biza house oo ah maqaayad dhowaan laga furay dalka oo wax badan kusoo kordhisay magaalada oo ah meel ay badanaa dadka iskugu imaadaan dhallinyarada aad ugu nastaan xilliyada nasashada iyo xilliyada fasaxa keentana magaalada waxyaabo badan oo ka maqnaa dalka iyo guud ahaanba magaalada waxaan ka qayb galaynaa madasha hal abuurka ganacsi ee dhallinyarada soomaaliyeed waana bogaadinayna inaan ka qayb galno fursadaas magacayga waa cabdiraxmaan cusmaan ibraahim waxaan ahay maamulaha zeylac publisher house zeylac waxay qabataa daabacaad iibinta buwaagta translationka iyo towsiicinta buwaagta waxaan ka qayb galaynaa shirka hal abuurka ganacsi ee dhallinyarada soomaaliyeed magacaygu waa cabdiqaadir axmed yuusuf oo ku magac dheer xaamiim waxaan ka mid ahay shaqaalaha access t v waxaan u qaabilsanahay waxaan ahay madaxa marketingka ee shirkadda access t v waa shirkad t v ah oo magaalada muqdisho local t v ah magaalada muqdisho waxaan ka qayb gali doonaa anagoo isku duwan bahda access t v shaqaale iyo madaxba shirka hal abuurka ganacsiga dhallinyarada soomaaliyeed oo ka dhici doona magaalada muqdisho